intaasan waxaan rabaa inaan si cad dadka ugu sheego waxa ka mamnuuca gobolkaana marka rabaa inaan dadka u cadeeyo qof sheeganaya magaca la yiraahdo Hir Shabeelle hadduu beledweyne jooga meeshuu ka dhoofilahay soomaaliya maaha hiireen malaha biyobaxad uu sii raaci doonaan umalaynaya xaggana biyobaxadu u socotaa inuu biyobaxada sii raaci doonaan umalaynaya mid banaanka jiraana ma iman doono waxaa xiran garoonka beledweyne dhulkuna waa xiran yahay cirkuna waa xiran yahay diyaaraddii ka dhiga adeegto isku dayda inay si qalada wax ku soo qaadana wallaahi billaahi talaa dhulkan soo dhigayna dhulkan soo dhigaynaa ma joogna maalintii shabaab buuraha inoo saarnaa shabaab way iska firjinay soomaaliya inteeda badan maanta waa xor gaariga ka soo baxa gaalkacyo